magaalada Baladweyne xarunta gobolka Hiiraan waxaa soo gaaray xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya waxaana lagu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha ee Qasqaliifa magaalada Baladweyne soo dhaweynta xildhibaanadan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya waxaa soo dhaweeyay mas'uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan ee degmada Baladweyne ee qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka soo dhaweynta kadib waxaa ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya waxaana ay ka hadleen ujeedada ay u yimaadeen magaalada Baladweyne waxaan la soconaa in dhibaato khaas ah ay haysato magaalada Baladweyne oo ah shuban caloole waxaa kaloo jiro dhibaato ka taagan lacagaha oo maaragtay magaalada dollar ma ahana iyo erta maxaa la yidhaahdaa LBC ma ogi wax kale aana ka shaqeynaynin calool xumana nagu ah magac xumana nagu ah ujeedkeenna waxa waaye inaan la kulanno ganacsatada oo lafdhabar u ah dhaqdhaqaaqa gobolka kana shaqeyno sidii loo wada shaqeyn lahaa maamulka waxaan rabnaa culimada aqoon-yahanada bulshada rayidka mas-uuliyiinta duubabka in la kulmo ree Hiiraan ree Hiiraan maxaa ka maqan maxay tabanayaan federaalka maxay ka tabanayaan Hiir Shabeelle maxay ka tabanayaan wax badan oo ognahay waanu soo gargaareen waxaana dee waxaan rabnaa in xuraansi iyo kulan badan insha allah la yeelano maasan tihiin dhibaatada inaan idinla qaybsan oo aan dalka wax ka soo degno xildhibaan federaal baladweyne ma soo dego horta mas-uuliyiin ma soo dego inaan guryo ka raadsanaan rabnaa magaalada aan soo degno dhibaatada aan idinla qaybsano jidadka aan idinla dhisno wax kastoo dhibaato ah oo dalka ka jira aan wax ka ogaano walaalayaal saas aan u nimid inaan ogaano ummadda hiddiila aan u sameyno wadajir iyo wanaag iyo inay wax wada qabsadaan shan iyo labaatan sano ilaa soddon sano aan dagaalamayni dhalinyartaa imanka soo kacay ma oga dowladda macaankeedii waxay leedahay dowladda wayna deeqdaa dalka wuuna deeqaa inaan shaqaysano dhaqaale raadsano degmadeenna aan dhisano magaaladeenna aan dhisano gobolkeenna aan dhisano rag iyo haween gacnaha isqabsadaan taabaan horta idinku guwaabinaa insha allahu tacaala runti waan ogaanay dagaal wuxuu leeyahay iyo qaab jaradiisa iyo reer hebel iyo reer hebel iyo bahasha hadday socoto waxay noqonaysaa moos la fiiqay ilaa hoos bay u sii daadagay marka hanagala daa inaaf isinaaf intii la hadli kara la dagaalami kara qabiil la sheegi kara wax la sheegi kara way soo dhammaatay walaalayaal dalka aan u soo jeesan dadka ha israacaano waxa wada qabsadaana waxaan ugu baaqaya oo halka aan u imaanay waxay tahay inay ogaadaan xildhibaan kasta oo gobolkiisa taga wixii ka jira oo soo warbixiyo wanaag diyaarsa umid inaan madaxweynaha soo dhaweyn waa aragtay madaxweyne Buudlaan hadda socdaa inuu Hiiraan imaadaan rabnaa Hiir Shabeelle imaadaan rabnaa qaabkii loo soo dhaweey iyo gobol xaalkiyaanahay hadda hadda uus imaa laakiin waxaad ogaataa inuu idinku soo dheehan yahay marka qaabka isu raaci laheedeen magaalada aad u qurxi laheedeen ummadda aad u soo dhaweyn laheedeen dalkiina aad ugu faani laheedeen inaan ka shaqaynaa loo baahan yahay xildhibaanadiinni haddaan nahay inaan garabka isqabanno aan horhig idiin noqonno oo aan qashinka idinla xaaqno oo aan guryaha idinla dhisno oo aan magaalada nabadaynaan u nimid marka walaalihiinaana ha ka nixino ha la yaabin haddaan arki jirin xildhibaan imaado reedi baan nahay diyaar baana inaan dalka wax u qabanno Hiiraan isku xiranta wadoodin aan dhisanno beero aan qodanno waxaana xildhibaanadan soo gaaray magaalada Baladweyne ay sheegeen in ay sii joogi doonaan magaalada Baladweyne maalmaha soo socda Bashiir Cabdulla Cusmaan telefishinka caalamiga ah Aerial TV Baladweyne